كنه رجع الله ويا قدامينا نك ساحل سفرها كسوك حيستا او عيد اما باي اما حمان اما مذك وسوك عتما روح اي حوليهيسا تلك ايات دفاع عوضو سارها نك عسينا تلك كي يبدو واكن بري عذا باهيدا الله وضاقبو تلك كالان ادح قوش ايه رجع الله وكما ايه الله وقعب سانا ايه او دراديس لقولنا بدقلين ايه سومالي دي هورا ارنتا ايه كما ايل دوفين waxay u soo rogeen waxa maganta loo yaqaan oo ka mid ah tiirarka waaweyn ee xeerkeena duray ku taagnaa ay dhawaaqaan iyada oo reer hebelkaas lagu caabeynayo inay yihiin duul aan martidooda badbaadin habeen barkii iyaga oo hurdaqar ku jira warmaha dara aan kolka tusaale gaaban idinka siiyo soomaalida inteedii badnaydi siday xeelkaas u maamuusi jirtay ee aanay ugu dul qaadan jirin waxyeelaynta maganta idiinna mariyo sheeke arrintaas waxay naga baraysaa isla xilligaas aynu hadalahayno ee mataan ciideed noolaa ayaa nin lagu magacaabi jiray xuseen xasan samatar oo lagu naanaysi jiray xuseen qoordheer waxaa si ka ma ah waran kaga fakaday jaamac dalmar nin isagana la odhan jiray ninkaas dambe oo reer nugaaleed ahaa ayaa wuxuu safar la soo aaday dhudub oo ka tirsan ceelasha saddexda ah ee ceelcad loogu wada yeero halkaasoo ahayd gadaalkii halkii uu malagiisu ku galay ninkaa la dilay waa jaamacad almare waxay walaala ahaayeen gabyaagii dagaalyahanka ahaa ceesha ximanoodna kol magaciisa lagaga haasaaway waa faarax xasan cali oo malaahayga dadka suugaanta daneeya ay faarax afcad ku garan og yihiin jaamac oo gacanta xuseen qoordheer ku baxay wuxuu ka mid ahaa nimo reer nugaaleeda oo ay afcad xagga hooyo walaala ka ahaayeen asi aanay degmo wadaagin isna aqoon inuu faarax aarsadaa waa qodob isna ka mida qodobadii waaweynaa ee xeerkeennii hore uu ogolaa dalka ayaa kala fogaaye faarax uma suurogelin inuu walaalkii u aaro lagaba yaabee walaalihiisa kale ee nugaal ku dhaqan inuu hawshaas kaga hurday si kastaba ha ahaatee xuseen qoofdheer isaga oo aan war u haynin ninkii gacantiisa ku baxay inuu ximan walaalo ku leeyahay ayuu goodabi waabale ceelcadii mudug ka soo fogaaday niman aanay afcad tolnimo iyo baahnimo ku kala durugsanayn ayuu la xidhiiday inanna ka dhistay min dhismo ama inan layaal ayuu degmada dhexdeedii ku noqday wuxuu is yidhi allah ilaahay nugaal ka soo durugtay oo ninkii aad qabtay raggii aarkiisa lahaa kuma soo gaari karaane ximan iska ooro reerkaaga cusub ku dhaqo magan baa magac ugu yeeray guul iyo guul darana wuxuu ula sinaa raggaa uu la xidhiiday ee uu guryahooda guurka ka alkumay maalintii dambe isaga oo wada dhalaalaya dhowaanna arooskii ka soo baxay ayuu xuseen wax ka soo fadhiistay geed nin tumaalihi uu bir ku tumaayo gudin iyo warma iyo amley iyo wixii la mid ah afcad oo isagana meeshaa waran loogu daleenaayo ayaa ku baraarugay saantii xuseen iyo jaanqaadkiisii kolkaas buu haddiiba intuu warankii qaabsaday xaggiisii ula jeestay isaga oo ay ka go'an tahay dhiiggii walaalkiis inuu dhiig raaciyo waxay rumaysnaayeen ninka haddii la dilo inaanu xabaasha ku xasilayn oo dhinaciisu aanu dhulka qabanayn inta kii dilay uu ahlada dusheeda ku nool yahay iskana taxtaxaashaayo ilmilicsi waxaan dhammayn ayaa afcad wahan ku beermay dhabna wuu isula hadlay wuu farxay oo wuxuu is yidhi allah ilaahay ninkii walaalkaa jaamaca dalmar qabay maanta ayaad haysaa dhanka kalena wuu naxayoo waxa eeb la noqotay ina adeerkiis nin magan u ah sida uu u dili karo oo uga aarsan karo hadduu dilo dhibaata ka soo gaari mayso oo deera deera u hirdiyi mayso waase maganoo in reeraha lagu dhex dilo ceeb ka weyni ma jirto nin kula siman oo aad isu rag iyo qalab urursateen ayaa lala dirilaaya nin keligii ah oo adiga iyo guryihiina loo tirinaayo welibana mindhismo ku ah sow in loo gacan qaadaa fool xumo maaha ba'e ma ayna adeertaabaad asay u saari afcad baa sidaa ku hamiyey isaga oo ay talo ka wasiixsan tahay ugu dambaystiina wuxuu naftiisa hoos ula tashadaba wuxuu arrinta rogrogaba tala waxay kaga idlaatay inuusan xuseen qoordheer dilin markaas buu warankii inta gacanta midig ka wareejiyey oo bidixda ku qabsaday dhulka qotomiyey dabadeedna wuxuu isla goobtii ka tiriyey gabay aan madahaygana soo wada gaarin asii meerisyada laga hayaa ay wax badan inooga sheegayaan soomaalida hore sidii ay u dhowri jirtay hiddaheedii maganta ku saabsanaa wuxuu yidhi afcad waa taad jafkii dhudub dhigteen johoraddaydii iyo anoo jooga baad hooyaday jabay ka siiseene nin walaalkii haad loo jarjaray looma jiibsado e waxaad jiica farago u timid hoy waxbaa jira
تزد وينها يقاس هدان شدي يروح حاجة تشيس كريقة او ميل فردية لما تتاييني قيلي قاشاوية إذين تشيد مبحييني لنا إما تتوبين هدان روحا كاتروا انت كلا تركو ضواتهي إيا تران قهودية وحسان كاتعلا لوريه تناها دوبناية وحان كاقاتشوك سيريسي واما قنش اللي عيدي إيقاتشوهو حسينو من سوتي تباتهي واتهي قياس تكون إيوه سديد بقول يسديد تكي قوران كودنو أيام يارا بربرا وحا أو سفرة وكبره كسوك حيستين اللي أورنتي وعيس حرسي أو قبيان عها دغن كي سفرها إياما قانتا واتي آن سوفا فاهي وعيس أو سفر كي سعيد ولا سعودي وحا لقود بوني دين ومقع يسا قيي كماروه إنو سو شاكتو وحا أو سو شاكتي نين حوق إيا رقب إيبا كو قلا دايستي أو دا شاي تفادي تلاذا عيدين ما انتالو قدم بي سيو وقبض بعده علي قوله وحي لقيا أبو إني ودوي ككهران أيو سو شركت حسن محمد أو حسن شبانك مقعديرا أهانا متان عيدين يعني أنا أبتسيرك وكلفوقين إنك استوى مركي هوس لو دادقو أي لا بالله فوت كرا هاين وائل معذير حرمة يأهل نما كرا مضان متان باس وحو أها نين عن عدنا ورقا نما لقيب سنكرين من سيدة كتر مامي تلين قل درها سوكيها ملب لو قدات شي سفر كي وعيس وريري نحمر أي أيو متان شادة كاركي شيدان كي قل دروي كوكال دوري تلي أي ملاها هل هلال ورسو توكسري أورتي أيو ملع سوي مركابو موصوري سواكو لقاقي